Dr. Ibrahim Farah Bursalid ayaa waxa uu ku soo bandhigay magaalada Nairobi buug lagu magacdaray cashar iyo cibro oo ku saabsan siirada kulanka iyo waliba xafladda lagu soo bandhigay ayaa waxa ka soo qayb galay siyaasiin, culimo iyo waliba dhalinyaro qoraa ah. Annagana waxaan uga qayb gashay wariyahayaga Amaal Nuur Warsame oo warbixin inooga diyaarisay. Waxaa magaalada Nairobi ee dalkani Kenya lagu soo bandhigay buug la magacbaxay cashar iyo cibro. Bandhigga buuggan ayaa waxaa ka soo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada tan Nairobi. Dr. Ibrahim Farax Bursaliid oo meelo badan ka soo shaqeeyay, ahna professor wax ka bara jaamacadaha dalkani Kenya sida jaamacadda Nairobi University, ayaa meesha ku soo bandhigay buug la magacbaxay cashar iyo cibro oo ah buug diini ah. Waxaa ugu horeyn meesha ka hadlay Sharif Cabdullaahi Sharif Xasan oo sheegay qiimaha buuggan leeyahay. In kitaabkan uu yahay mid ka sheekeynaya siirada Rasuulka sallallahu calayhi wasalam. Kitaab siirada Nabiga calayhi salaatu wasalaam ah oo lagu qoray luqadeenii hooyo af Soomaali, kitaab qayim ah. Professorka barnaamijkiisa markuu ku dhex jirayna hataa wuu bandhigay kulley. Aan u sameeyey in yar oo ma aragtaa kitaabka taqriid ba carabiga lagu yiraahdaa ammaantiisa ah, waan aqriyey min albidaaya ila nihaaya. Waxaa weeye waa risaalo qayim ah sida yaqiinta ah, mawduuceeda ku fiican, aad ugu fiican. Mas-uuliyiinta meesha ka hadashay waxaa ka mid ahaa Dr. Maxamed Ibraahim, Sheekh Cabdiraxmaan Cadaani, Sheekh Jamaal Xuseen oo ka waramay shaqsiyadda uu ahaa rasuulkeenna naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxaa sidoo kale ka soo qayb galay wasiirkii hore ee boostada iyo isgaarsiinta, wasiir guuleed Cabdiqaasin, iyo gudoomiyaha jaaliyadda Cabdiqaadir Diini oo fariin u diray dhalinyarada dhigata jaamacadaha. Dabcan dhalinyarada oda weligood arkin dowlad Soomaaliyeed oo jirtay oo la yiraahda waxa la yiraahdo good governance ama dowlad wanaag. Tusaale yar haddaan qaadano taariikhda adduunka haddii la fiiriyo, dowladdii islaamka oo runtii ku dhisnayd sunnada Nabiga sallallahu calayhi wasallam, oo ku dhisnayd cadaalad iyo sinnaan muslim iyo gaal ishisheeyaba, ayaa si aada u dhaqso badan intay wadamadii carabta qabsatay Yurub gaadhay ilaa adduunku faaftay. Marka sababtay ku faaftay xoog iyo seef ma aheen, anaga waxaa naloo sheegaa moogtay diinta islaamka in xoog lagu faafiyey oo awooddii iyo meel ma aragtay muslimkii ilaa haddana dhalinyaradeen loo sheegayo muslimkiiba xoog adduun ku qabsaday, haddana argagixisay noqdeen. Waxyaalahaas baa dhalinyarada lagu shubaa Yurub ilaa Ruushka ayay diinta gaadhay, oo hal dowlad ay noqotay, oo dadku waxay u aqbaleen cadaaladdaas iyo sinnaantaas. Marka waa taariikhda anaga aan dhaxalnay, waa taariikhdeenii. Jaamacadaha marka lagu baro governance iyo social science la yiraahdo, waxaa reference loo qaataa niman Yurubiyana waxay soo qoreen, laakiin dabcan waxaa ka horeeyey oo ayaga ay tusaale u qaadanayaan waa dowladihii Islaamka soo kordhay, ayagana asalkooda waxa uu ahaa Rasuulkeena sallallahu calayhi wasalam. Marka taa tusaale ahaan intii aan jaamacadaha ku jira oo taariikhda iyo governance baranaya ogaada. Tusaale kale aan rabo inaan soo qaato waa moogtahay culimaan dhex fadhiyaayo waa inaan laynkeega ku jooga haddii kale moogtahay yah. Dowladda Maraykanka oo sheegata inay dimuqraati tahay oo dowlad furfuran tahay oo dowlad cadaalad ku dhisan, dastuurkeedii marka la qorayay ninkii qoray wuxuu ahaa madaxweynihii saddexaad. Ninkii dastuurka Maraykanka qoray oo hadda galbeedka ugu awood badan, kitaab jaamac buu ka qoray. Kitaab jaamac Thomas Jefferson baa la yiraahdaa, kitaab jaamac ah ayuu isticmaalay. Marka taas waxay ku tusaysaa galbeedka tay ku faanaanba say ku socotay kitaab jaamac baa ka timid. Sunnadii nabigana waa ficilkii moogta, waa action, habkii tacliintaas qornayd, habkii loo isticmaali jiray. Marka dhaxalgalkeenni, oo haddaan muslim nahay, dhaxalgalkeenni inay galbeedka noogu faanaan ama dabcan hadda Kenya joognaayo waa dhaweyd, waxaa la sameeyey xayiraadan devaluation Soomaaha oo countieska awood la siiyey, waa tii laga qaatay Ottomaniinti. Cuhmaniyiintii waxay sameyn jireen Yurub markay gaaraan
أي دي كذا نظام كبا كوش غير إنسان لكن اسمه ملكي إنه هوس وظن كرتان. بسم الله الرحمن الرحيم أدنى إني سلام هيا علماء الدينك دمانتين يوم مرتشرفتا إياك سوقي بقلياشا iyo dr ibraahim bursaliid oo nin qaali ah aqtiyada ka ah maantana dhalkii een saddexaad uu reebayaa waxa uu maleeyaa ilaahayna hay ku gaarsiiyo midka shanaad iyo midka lixaad oo dhalka ah waxa uu reebayaa waa dhal waxaan rabaa inaan halka ma ka hormarsado qofkii aan buuga gadan istaag buuga soo gado waa amar buuga la soo gato macnaha culimadii iyo xogaha xogaha waxa shoonahayeen لكن لمن يقول يا هلا فالقل ويقول يا امر نعم بحنا هي هلا يستاهل بوك على صوكت خوفك عن صوكت وعوي دحال كاس كمان كيف قادم وربي عم صور يا وعن ربع ان بوك عشر يا عمرو وجود بو عشر يا عمرو وهاي ملايين هي واستان كلي ودتك وحفر عيسى عمرو كلمة اللي يراها وعوي و و و و و و بريس يهدى لكورة يهي واحد وقع عمره قادنا هي أول رو إن لو قادو عمره ويا عشر نوع ويا وعلم جم مشو كتير أول مش على كبرنا هيو لا بد بوقف كي دافان هذا واحد إلى تي وقف عن ربين إنه ويا أرجنه يا قنتي يصير الرسول كيدين تي إسلام كوا كوا قادو واحد ربع مرك بوق عن واحد وحن برسين هاي نهارا وقلو واحد يجي يصير دي يو أرنت على الرسول كعلم الله نشجعي لكن صدق مسج أما فريمود أيو دره يا بوجان أو دكتور إبراهيم ما تصور صاري فريم تو هو الرئيسار تو هو دره يا سياسيين تو نقلت شو هو ورال كان قلت يرجع بروفيسور رضا هو بوجاك تنسى سوق ران وبنان كتيرة كل يود يرى المادية كلية يقعنا أو ده اللي كوري يا الدين تينا كبر كدرين مس فريم بو دره يا يوقف كست الصومالية حتى كدي بوحال لما نوعي دونا إن أوسنا ده اللي كوريه دوس الدين تإسلام كوا حبا كدرين أما أوسكاء قرينا للدورن دورن بيلات كتب كان مرك واجت بروه قاران بلو جيسا لما جودي كار قاران كدين تا يمد كدل كلام جودي كار يمد كدل ك على قدر داقتي بلو إنه يهفرين سلا سحبت فتيه وشجعني